بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي سود وهذا وحن مغلج رجالة قد يقشر قرونك إيه كينا أو دي قنطة قال يا سيد دقان عن كوها لي وعن ربائنا اللفاق كشده خبك نوصو قادة نك أبي أحمدها قد كيسا يا بي أوقال وحالها كان بتشن وحال إرادة عدسي الوعد صناع وحال بدلو أما وحال لغا قبطو oo qof looga institution ama company looga cabanaayo qof kamid ah waa kana company ga oo petition iska sameeyay waa caalami wax loo og yahay waaye waxa la yiraahdaa change.org ayaa la yiraahdaa and petition kan waxa loo diray hay'adda Norwegianka ee waxa loo diray bixisa Nobel Peace Prize ka dear Norwegian Nobel Committees ayaa la yiraahdaa maxamed asmeeyay علي محمد اسميه او سوماليا ايا وحو بلاوي بتيشن كان بلاوي ان بتيشن كان وحو هلي فالعلن اد بلارن ان سومالي ايتوبيان او سوو جرا مخارو تكراي ددكي ابي احمد لايو دن ايا سو سيهي بتيشن كان ان شاء الله هدي لاد من لينكيس وحن سو دغي دونا كومنتيغا قيبت هوس فيديو ان ايان كوسو ان شاء الله هدي لاد كوسو لفاق دونا وحان لا ربا ان معنا محل هودا ان جينو and sangareena insha Allah hadii la idmo hadii aan sangareeso waa sangareey commenti ku soo qor si aan u ogaado inta qof ee macna maxaa la page kiga and kasoo sangareeyay okay marka petition ku muxuu yahay ninkaan u jeediin xilligi uu la heshiinayay ee dawladda Eritrea oo dhulkeedu u celinayo uu xog Ethiopia uga qabsatay mal sanaa uga qabsaday ayaa wax la yiri nin fiican oo nabada ka shaqeeyay waay markuu iimaanayay oo lagu katsoomay ayaa waxa la yiri ninkaan nin fiican waay marka hay'adda Norwegianka ah Nobel Peace Prize ku xawaa waa qof nabadeed qofka nabada adduunka sanadka ugu fiican ayaa waxa la siiyaa Nobel Peace Prize waa qof Nobel ah wanaagsan nabada jecel ayay ka dhigantaa Abi Ahmed Dili Rakawar marka waa qof Nobel oo nabada jecel oo wanaagsan Dili Rakawar marka macquul maaha aan hay'adan marka waxba bedeshaa oo calaashan inta ku qoran change.org ay ku qoran tahay aan waxaan loo diray petition ay aruriyaan petition ka dadka ka soo farceliya hadda waxay maraysaa sidaan ii sheegay 2,295 ay maraysaa hadda waxaan u soconaa next goal waxa waaye 25 kun waa ka badan heli kareena dadku hadii ay gaaraan ugu yaraan 100 kun oo qof ninkan Nobel Peace Prize ka waa laga qaadayaa waxa uu huwan yahay oo hadda Nobel Peace Prize nimada ah oo asoo sharafto arkana waa laga xayuubi doonaa insha Allah hadii laadmo wixii lagu eedeenayo dhamaantood waa kuwana inoo Soomaali ku xad gudbay inuu saan yeelay waxa san uu ku qorantay dadkii ayaa sidoo kale macna aaraadooda kasoo baxshay oo waa kana supporter voices dadka support kareenaya voice kooda ama codkooda waa kan aan si dhigaysan Abiy Ahmed, he is a dictator and he is a killer and he is creating a violence in the region. So I'm signing the petition to take the Nobel Prize back. Okay, Nobel Peace Prize kan laga qaado la siiyay ayay dadku codsanayaan. Qofkan waa Ethiopian calaashan hadii aad leedahay Soomaali bisa baal ka sayn gareysay Soomaali bis maaha waa Ethiopian ama xaaray tigray isugu jira iyo qof walba Nobel Peace Prize at all and we should hold him accountable for killing Tigrayan people and for killing Amhara people and for also killing his own people Oromo while also committing genocide in other regions as well while whether they are operating under his and Obris or Nigaan waxba u sheegaya laakiin horta caay ay nagu tahay inuu 22,000 bis uu sii ahaado petition kan signatures kiisu waa inay ahaadaan u yaraan waxa la reeyo markan 1 million inaan gaarno 1 million video aan soo dhigay bisa views noocaas yeesha marka waa inaad kasoo wada qayb qaataan maanta oo kaliya waxa soo saangareeyay 542 qof ayaa soo saangareysay maalintii ayaa la reeyay 500 qof inay soo saangareeyaan si aan ninkaas uga arsano ma Soomaali kaliya Soomaali kaliya ma fiirada ninkaano kale Abiy Ahmed the devil incarnate is an embarrassment to the Nobel Foundation revoke the halaga qaadu leeyahay Nobel Foundation ku kadlay waa hay'adda Norwegianka bixiyo dadka wanaagsan oo macnaheedu maxaa la nabad sameeyaasha ah oo dadka dhexdhexaadiya ayaa la siiyaa sida Kofi Annan oo kale ayaa la siiyay dad badan oo caan ah la siiyay
Abiy Ahmed is anything but a peacemaker. He is like killing thousands and thousands of people in Amhara region of Ethiopia. He is a serial killer, a terrorist called. Naytan duu hukum magacaawday nin oo argagixisa ah, serial killer ah. Serial killer waxa loo jeedaa qof dad badan laayay, qof macnaheedu waxa la arxan daran, waxa soo dhinay ku magacaawdo. Adiga markaa fiidiyogan cidna kaama rabto, laakiin waxa laga rabo weyn waxa waa inaad soo saangareyso oo tiradan aad badiso insha Allah hadii laadmo. Balaaran horta dad badan soo saangareeyay sidaan filayo mujeedada hadda. Dadkan ma Soomaali ah oo maleysa hadda. Bal dadkan fiir hadda Soomaaliya bilaabay yarka Soomaaliya waa bilaabay asirka bilaabay waa Soomaali markii laakiin waxay kula tahay in dadka lacagta ku bixinaya Soomaalidu lacag maba ku bixinayaan ba dadka lacagta ku bixinaya inteeda badan waa Ethiopian ama macnaheedu waxa la tikraha kasoo jeedo ama kasoo jeedo ama xaraha kasoo jeedo ninkaano kale ee talaam ka bebe ad salaam negatu yishu obarabara hayla maryam something fitsum wonder malike waxa sanan waa Ethiopian Ethiopianka kasoo horjeeda marka waxa la rabaa inaan lacag ku bixino barnaamijkan in macnaheedu waxa la hayaa aan diiri gelino $30 uu ku baxsho qofka oo liraado wana maraak lacagta la bixinayo qofka foundation founderka ama sameeyay ma qaadanayo kambanigaana qaadanayo kadibna waxay sii tusaayaan dad badan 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 oo kale ay sii tusaayaan marka hadda rabtay inaad lacag ku darto yes I will chip in $8 to distribute the petition this petition ana horaa baxay lacag hadana waa ku daraya and verify continue as request okay meeshaan oo kale waa kana insha Allah hadii aad ma ku darin doona information kiigana aan qarinaya marka waxa la rabaa saxaabey inaan ka qayb qaadano barnaamijkan inaan ka qayb qaadano riixno ninka si kasto aad wax ugu dhibi kareyso inaad ugu dhinto inuu si Nobel Peace Prize si haysan inuu san nabad sameeyo oo soo sheegan ayaa la rabaa wax weyn ee la rabo intaas waa marka ogaada insha Allah hadii aad ma horo socono aan ninkan ka taqallusno insha Allah hadii aad ma linkiga barnaamijkan ama sida loo sameeyo waa in soo sooma linkiga laakiin waxaan ku reebi doonaa insha Allah hadii aad ma qaybta hoose commenting video on YouTube iyo Facebook iyo meel walba ay ahaataba insha Allah hadii aad marka insha Allah aan kasoo wada qayb qaadano aan si share gareyno dadka la wadaagno dadka Soomaaliya qof kasta oo Soomaaliya oo arintan baysanaya oo aan ahayn de qof oo macnaheedu waxa la iska habashi kalkaal aan ahayn waxaan ka rabaa inuu si share gareeyo insha Allah hadii aad ma qof la wadaago ku mention gareeyo asxaabta horaha loo wado insha Allah hadii aad assalamu alaykum